Somaliland ayaa maanta shaacay 230 xanuunka neefbaarka ee coronavirus. Sidaasi waxa warbaahinta u sheegay gaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey oo ka warbixinaya xaaladii u dambeeyay xanuunka neefbaarka. Waxaana xusay gaasimuhu in 12 qof oo kamid ay yihiin dumar halka 22 kale ay yihiin rag. Gaasim Xirgeey warbixintaas iyo qaar kale ka hadlay waxa dhalaysay kamid ahaa maanta 24 saacadood oo u dambeeyay baaritaan waxaynu sameeyney 80 qof ayaynu baaritaan u sameeyney 80 qof ayaynu baaritaanka u sameeyney waxa xanuunka laga helay 230 qof 230 ka qof waxay isugu jiraan 12 qof oo rag ah iyo 12 qof oo dumar ah dadkani meelaha ay kala joogan waxa ay dadkani ay kala joogay dhamaan joogan magaalada Hargeysa da'dooduna waxa ay u dhaxeysa oo ay isku jirtaa 19 ilaa 19 jir waa hal qof 20 ilaa 29 jirna waa 9 qof 30 ilaa 39 jirna waa 12 qof 40 ilaa 49 jirna waa 4 qof 50 ilaa 59 jir waa 2 qof 60 ilaa 69 jir waa 2 qof 70 ilaa 79 waa 2 qof 80 ilaa 89 waa 1 qof marka sida muuqata dadku wuxuu ku urursan yahay da'da u dhaxeysa 20 ilaa 29 jir oo 9 qof ah iyo 30 ilaa 39 jir oo ah 12 qof marka sida ay noo muuqata dadka 20 qof oo kamidhi waxa weeyaan da'da u dhaxeysa 20 ilaa 40 jir sidii aynu maalmihii horeba sheegayney da'daas waa da'da ugu badan ee aynu maalin walba kula kulanno xanuunka waa da'da active ka ah waa da'da socota waa da'da normal maalmeedkii de u socota waa da'da aynu had iyo jeer ka wacyi gelinayno inay sameeyaan kala fogaanshaha iyo nadaafada iyo wacyigelinta aynu halkan u marinayno waxa kale oo niyadana maanta idin la wadaagayaa in nambarkii ugu badnaa uu ka bogsado 5 qof oo xanuunka ka bogsaday ay jiraan taas oo tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 28 qof iyadoo ay jirto 1 qof oo dhimasho ahi halka qof oo daadiisu ay ahayd da'da weyn ee 80 jirka qofkaasina waxa uu ku dhintay magaalada Hargeysa. Taas waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dhimashada 18 qof. Marka waxay noo muuqataa 80 qof aynu baarnay markaynu ka helay 230 qof. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunku waxay maraysaa maanta 270 qof oo xanuunka laga helay. Waxa kale oo aan jecelahay inaan iyadana halkan idin kala wadaago hawlihii kale ee ay wasaaraddu waday inay sidoodii u shaqeynayaan oo ugu horeeyo isbitaalada lagu la tacaalayo dadka u soo jiifsada xanuunkan ama yeesha calaamadihii xanuunka isbitaalada dadka ugu badan ay ku jiraan waxa ugu horeeya isbitaalka dabla taagay ku yaala oo ay tiradii ugu badnaydna ay shalay ka baxday oo ay bogsatay laakiin ay wali tiro badan ay ku jirto oo daryeelkii uu ka socdo oo si habsami ah loogu daweynayo dadka iyadoo aad arkaysaan inay dad badan la daanayaan maalinba maalinba dadka ka soo baxaya ay soo kordhayaan waxa iyaduna jirta in isbitaalada ama meelaha loogu talagalay in xanuunkan lagu daweeyo ee treatment centerada ah ee gobolada awdal iyo togdheerba ay hawshoodii si habsami ah u socoto iyadoo dadka ku jiraana ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ee damaanad qaaday wixii ay u baahnaayeen daawo qalab iyo oksijiin intaba iyadoo oksijiintii dhinaca isbitaalka burqo aanu geynay ilaa 30 haamood oo oksijiin ah oo 20 burqo laga qaadayay halkana aan 10 ka dirnay 30 haamood intaanay dhamaan aan dooneyno inaan hadana la soo buuxiyo oo ay buuxinta haamaha iyo kharashka ku baxayaba ay bixinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku sidaas la mid ah
ayaa dhinaca boorama iyadana hore aan ugu dirnay 20 haamood oo iyadana marka ay dhamaadaan aanu doonaynay in la buuxiyo. Maxamed Soomaali Television ka caalamiga Star TV Hargeysa.